السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دولة برنامج كني ويقلها إمراسة تكنولوجي ريفيو. حلقتنا كوريس دي واحنا كوصاد لأن يسد أبليكيشن أو إنترستنا. ما أنتنا واحنا إجنا لبا أبليكيشن أو مهمة كواسي أو نوف تدينا ينمر المعلومات كينا مال لها. أبليكيشن كوريس دي سوري سنة واحد لايق أنا تشستر ماجيك. أبليكيشن كان واحد لو سمي إنه كو قبطه الفضلين هذا. واحد أرتب بدنا أديكو موبايل كاتب كارد عيو. أم بأدو الدنيا سنتي تجي أدو قرعة قف. waxaa sameyn doontaa amba waxaa si ay ra qori doonta hadba xarafka aad ku seefgaraysid qofka doonaysa inaad garaacato hadaba aanu gudagalno application ka loo yaqaan Chester Magic application ma ka taa soo furta marka aad sambo kugu soo baxaya kadib waxaa taaban doonta calaamada plus ka ayaa taaban doonta calaamada plus ka marka aad taabato waxaa ku soo bixi doona options kala duwan application waxaa sameyn kartaa in xarafka aad qoranayso ee shortcut ka ku noqon aad ku furan doonta application aad doonayso waxaad doonaysaa inaad application aad ku furato mise waxaad ku furan doontaa maxuu ahaay system kale sida bluetooth key wireless key iyo maxuu ahaay codka in mobile-kaaga aad ka xiranba inaad maxuu ahaay ku xirato siren oo kale soo kale waxaad ku xiran kartaa maxaa lock screen baad ku xiran kartaa amba waxaad sameyn kartaa waxaad ku xiran kartaa waxa qof qombo quick call qof aad doonaysaa inaad si degdeg ah u raaco kale ayaad maxuu ahaay ku xiran kartaa application kan aanu jawaabino waxaan ku sameyn doonaa bal application inaynu ka dhigano xaraf kadib aanu soo furno moolkeesi degdegana kadib aanu galno application ka doonay hoos baan u wadayaa waxaan doonayaa application ka loo yaqaan tusaale ahaan application ka loo yaqaan messenger ka ayaan doonayaa inaan ku save kareysto maxuu ahaay xaraf ee gaar ah m baan qoraya hadana waxaan oranayaa niggas ma oranayaa hadana waan ku celinayaa niggas ma oranayaa saddex jeer bi weydiinaya hadana niggas ma oranayaa dhanba oranayaa marka u dambeeyso kadib waan ka baxayaa halka ayaan taabanaynaa muxuu ahaay calaamada halka ay taalaan taabanaya kadib waxaan ayar qoraya xarafkii m taayaan soo qortay toos waxa uu igeyn doonaa muxuu ahaay messenger keyga ayaa toos igeyn doonaa application ka labaad ee maanta ku sameyn doono review waa application ajiib ah kaasoo la yaqaan anti theft alarm application kan waxa uu ku saamaxayaa marka in mobile kaaga uu ku ilaaliyo ama in mobile kaaga kaaga ilaaliyo muxuu ahaay in laga xado application kan marka aan soo ku dhufano application kan Istanbul kugu soo baxaya waxyaabaha application kan qabta waxa kamid ah charger kaaga marka uu kugu jiro muxuu ahaay mobile ka hadii aanad doonin in charger ka laga saaro mobile kaaga waxaad sameyn doontaa waxaad ku xiran doontaa cod gaar ah kaasi oo marka aad maqashaa dareemi doonto in charger ka mobile kaaga laga saaray soo kale mobile kaaga hadii aad doonaysid in dhaqdhaqaaq ama meesha aad gataan laga qaadina isagana waxaad ku xiran doontaa cod gaar ah aad ku xiran doontaa soo kale marka aad ku jirto meelaha cidhiga soo suuqa ama maqalka saaran tahay oo kale ee aad ka shakido mobile kaaga inuu ka dhacaan ba laga saaro oo kale waxaad sameyn doontaa waxaad ku xiran doontaa cod oo marka mobile kaaga laga saaro jeebada waxa uu sameyn doonaa cod gaar ah uu sameyn doonaa soo kale marka mobile kaaga SIM card laga saaro isagana waxaad ku xiran kartaa cod gaar ah aad ku xiran kartaa waxaan sameyn doonaa halka ay ku qoran tahay charger ayaan ku dhufanaya kadib markii aan pin key geliyo kadib waxa igu onaya oo activate gareysan yahay iminka waan ka noqonayaa kadib ayar ayaa waxaan ka saari doonaa mobile kaaga charger key kadibna waa u ciyi doonaa marka ayaan ogaanayaa in mobile kaaga charger key laga saaray bal aan tijaabino charger kaaga saaray kadib mobile kaaga waa u qayb pinka ayaan gelin doonaa si aan u aamusiyo waa ka intaa ay maanta kusoo gabagabeyn doona barnaamijkeenii oo iglaahay Mqasa Technology Review haddii aad u baahantay inaad isticmaasho application-kan ajiibka ah waxaan ku dhigi doonaa linkiga hoose ee YouTube channel-kayga soo kale waxaan ku dhigi doonaa comment-ka hore ee Facebook page-kayga assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh